Haddii aad gacmaha ka madowdahay faraha korkooda oo madow ku dhibay, creamkan yarka isticmaal, insha Allah Ilaahay idinkiisa wuu ku caawinayaa, madowgana wuu kaa baabi'inayaa. Sidoo kale haddii lugaha ay ku madow yihiin farahooda ama lugaha korkooda, adiga korkaaga meeshii aad madow ka tabanaysid, alaabtan isticmaal, hubaal way kaa baabi'inaysaa oo way kaa dhammaynaysaa, wayna kuu caddaynaysaa faraha korkooda, lugaha, gacmaha, meel walbo dhalo ayay ka dhigaysaa, madowgana way ka qaadaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashin waa deni sida cashar kale cusub ayaa inoo wada oo in badan laiga sugaa oo in badan la isoo weydiinaya. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta oo gacmaha amarsanaa weelkan yarka noogu jirto, waana kareem. Kareemkan wuxuu ina ka caawinayaa haddii uu gacmaha kore uu madow kaaga jiro inuu si degdega kaaga qaado, sidoo kale faraha, lugaha, gacmaha, meeshii uu madow kaaga jiro hadbo inii aamarsan kartid oo kaa caawinayo madowgaas inuu si degdega kaaga qaado oo gacmihii iyo lugihiina kuu caddeeyo. Madowgaasna waxyaabo badanaa keenin kara inuu qofka gacmaha faraha uu ka galo ama lugaha uu ka galo. Daawooyinka la isticmaalo oo la isku caddeeyo kale way keeni karaan qofkii inuu gacmaha faraha uu ka madowaado ama lugaha. Sidoo kale qofkii inuu gacmaha shaqo badan uu ku qabto uuse gacmihiina daryeelin uu kareen marin, way keeni kartaa inuu gacmihii qofkii ka madowaado. Marka kareemkan waxyaabahaas oo dhan uu kaa caawinayaa, madowgii ayuu faraha iyo lugaha iyo gacmaha ka qaadayaa, wuuna caddaynayaa si degdega, weliba gacmihii iyo lugihiina wuxuu ka dhigayaa jileec. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, kareemkaas ayaan samaysanaynaa insha Allah kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabahan ka sameeyay. Bismillaah, kareemkeenii ayaan samaysanaynaa walaalahayga faraha iyo lugaha madowga ka qaadaya. Weel yar ayaan soo qaatay oo aan ku qasano. Marka hore waxaan ku shubanay hal qaando sonkor ayaan ku shubanay weelkan yar aan ku qasinaynay. Sidoo kale waxaan ku darsanay qaando halfkeed oo cusbo ah, waa cusbada shiidan waaye. Haddii aad haysanin oo kale markaas waa tumi kartaa oo saa'ida u tumaysaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal qaando waranga ah walaalahayga. Warangadana waa taasaa, waa noocaas cornflour ama warango sidii aad u taqaanid. Warangadana waxaawaa waa tii xalwada lagu karsanayo waaye walaalahayga. Marka waa taasaa, sidaasay u eg tahay. Aniga waxay igu jirtaa caagan yarka. Akadkeedana waa kaasaa walaalahayga, cornflour ayaa ku qoran, waa waranga oo lagu karsanayo xalwada. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga biyahan khalka ayaan ku darsanaynaa oo white finger-ka ay ku qoran tahay, waa khalkii caadiga ahaa oo salarka lagu darsanayo walaalahayga ama khalkii caddaa. Khalkan ayaan ku darsanaynaa, wax yar ayaan ku darsanaynaa oo qiyaasa oo aan ku qasano alaabteena. Intan ayaan wax yar isdhex gelinayaa, alaabo kaloo fudud ayaan ku darsanaynaa. Alaabtan waxaa waa alaab garantiya maasha Allah oo si fudud u caddaynaysa faraha madowga ka qaadayso, lugaha iyo gacmaha sidoo kale. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, khalkana sidiisa maasha Allah jirka wuu caddeeyaa, meesha hadba loo isticmaalo clean ayuu ka dhigaa. Warangadana sidoo kale, alaabtan waxaa waa alaab dhaaftay waaye. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, warangadana waiting ayay leedahay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa fasiliinkan ayaan ku darsanaynaa, waa fasiliinkii caadiga ahaa oo la marsanayo jirka ama faruuryaha, wax yar ayaan ku darsanaynaa. Siliinkii ayaan waxaan kusoo darsanay, qaando yar ayaan kusoo darsanay, alaabteenii weelka noogu jirtay ayaana ku darsanay walaalahayga. Fasiliinkan wuxuu kaa caawinayaa inuu gacmihii korkooda uu kuu jilciyo, haddii ee qolof kaa saarneyd uu madow kaa saarneyd uu kaa qaado. Aad ayuu ugu fiican yahay fasiliinka jirka walaalahayga, wuuna qurxiyaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa neefigan ayaan ku darsanaynaa, waa kareem. Kareemkan neefiyana aad ayuu fiican yahay, waitin uu leeyahay maasha Allah, nafaquu leeyahay, xataa gacmaha iyo lugaha wuu cayiliyaa walaalahayga. Originaalkana gudaha ayuu uga qoranta qolofka hoostiisa. Waa kaasaa, haddii aad arki kartiin, gacmaha la marsan karaa, wejigaa la marsan karaa, maasha Allah ayuu ka dhigayaa, jirkana waa la marsan karaa ayaa ku qoran, waitina wuu leeyahay walaalahayga. Kareemada kalena wuu ka qaalisan yahay, waana kareem aad iyo aad u fiican. Marka haddii aad haysanin oo kale, waxaad ku bedelan kartaa girisiliid. Kareemkan waxaan kasoo gaday meelaha shoobinka. Marka wax yar ayaan ku darsanaynaa, qaando halfkeed camal ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Kareemka innaba caadi ma ahan, jirka xataa wuu kobciyaa, wejiga xataa waa marsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Waa kareemka keligiis ma ahan, alaabaha markii lagu daro wejigaa u dhaweynin, gacmaha iyo lugaha keliya ayaa alaabtan loogu talagalay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa kareemkan kaloo lotionka ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waa kareem asna jirka la marsado, haddii aad haysatid oo kale kareem lotion oo waiting la, waa ku darsan kartaa booska ani aa kareemkaa ka isticmaalayo. Any kareem oo ku yaala ayaa ku bedelan kartaa. Marka ani waxaan ku darsanayaa kareemkan yarka oo lotionka ayaan ku darsanaa, kareem waiting la haddii aad haysatid oo lotiona
ku darso kaba si fiican. Marka aniga hadan waxaan ku darsanayaa creamkan yar ka qaanda halfkiis ayaan ku darsanay oo creamkeeni ah walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidan castor oil ka, ayaan ku darsanaynaa alaabteena yareed oo weelka noogu jirta walaalahayga. Saliidan aad ayay u fiican tahay jirka, way dhalaalisaa, quruxna way ka dhigtaa, mashaallah. Hadii aad haysanin oo kale, waxaad isticmaali kartaa saliid saytuun ama saliid qumbo ayaad ku bedelinaysaa booska saliidan aad ka isticmaalaya, ama saliid kastarka mid balaaga ayaa jirto, midaasna waad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa coconut oil-kan qumbahan ayaan ku darsanaynaa, waa saliid qumbihii madaxa la marsanayay, wax yar ayaan ku darsanaynaa walaalahayga oo aan badnayn. Intan ayaan hadda isku qasaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhex gelinaynaa. Alaabtan waa inaad si fiican isku dhex gashaa si ay maasha Allah iskugu noqoto. Marka si fiican waa inaad iskugu qastaa oo si fiican cabaar u qastaa kareemadii, hadda warankadii, sonkortii, cusbadii, alaabo badan ayaa halkan iskugu tagay maasha Allah. Waana alaabo dabiici oo natural. Maxaa ka fiican wax dabiici oo natural jirkaaga ku quruxso oo ku cadeyso? Waa maasha Allah, warankada way tinay leedahay, cusbada iyo sonkorta sidoo kale jirka madowga way ka saaraan walaalahayga oo way qurxiyaan. Marka alaabtan waxaa waa alaab dhaafte waaye. Kareemka ku darsanay neefiyaan asagaaba waytin leh oo jirka cadeeya, gacmaha iyo lugahana aad ayuu ugu fiican yahay, wuuna jilciyaa. Alaabtan gacmihii lugihii way kuu jilcinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa, madowgiina way ka jaraysaa. Markii aan soo qasay sidaas ayay hadda noogu soo baxday oo si fiican ayaa isku soo dhexgeliyey, xoogaa way yara jilicsantaa. Marka waxaan ku darsanaynaa bur yar ayaan ku darsanaynaa. Burka haddii aad haysanin oo kale waxaa ku darsan kartaa, warangadi ayaa ku bedelinaysaa meesha aan burka uga darsanayo. Marka burkan yar ayaan ku darsanaynaa, burkana kareemadaaba laga sameeyaabo, cadaan mawlugu gaarabo, xagga jir ahaanna waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan ayaan ku darsanaynaa walaalahayga oo hal jaba. Liin dhanaantana jirka ayay jeermiska ka dishaa, maasha Allah jirkana qurux ayay ka dhigtaa. Marka intan ayaan haddana isku qasaynaa oo si fiican isku dhex gelinaynaa walaalahayga. Alaabahan wax guryaha laga weyn karo maahan, waa waxyaabo guryaha laga heli karo. Marka wixii gurigaaga aad ka heli kartid, jirkaaga ku cadeyso oo ku quruxso maasha Allah, oo madowga uga baabi'i, maxaa ka fiican? Waxaan isku dardarsanoo dhan wax guriga laga heli karo waaye: burka, warangada, liin dhanaanta, sonkorta, cusbada, kareemada qaar. Maasha Allah, marka ka faa'iideysta walaalahayga. Alaabteeni markii aan soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay noogu soo baxday. Smoothka ah lagama sheekeyn karaa. Hadda waa kareem caadi ah, wax ay ka barayso ma lahan, kareem banaanka laga soo gaday, kareem caadi ah noo noqotay. Sidaasayna noogu soo baxday. Marka waxaan ku shubanaynaa weel yar ayaan ku shubanaynaa. Alaabtan waa inaad si fiican isku dhexgelisaa si ay si fiican isku dhex gasho, kareem caadi ah u noqoto. Weelkan yar ayaan ku shubanaynaa walaalahayga oo isku daboolka. Muhiim waa inaa weel yalo isku daboola aa heshid si aha dhowti halkaas oo aa uga isticmaashid. Marka weelkan yarka ayaan ku shubanaynaa caagan yarka oo isku daboolka. Caageni ayaan alaabteeni kusoo shubanay. Haatana waxaa inala wadaagayaa walaalahayga sida loo isticmaalayo ama qaabka loo marsanayo oo loo isticmaalayo. Alaabta markaa halaabaysa, qeybta hoose fridge-ka ayaa dhiganaysaa. Marka hore waxaa sameynaysaa, gacmaha ayaa iska soo dhaqaysaa, waa iska soo nadiifinaysaa, alaabtaadi ayaa soo qaadanaysaa. Kabacdina sidaas ayaa u marinaysaa faraha korkooda, waa ku masaajeynaysaa, wax yar ayaa ku masaajeynaysaa, waa wada gaarsiinaysaa, haddana qeybta kale ayaa marinaysaa faraha korkooda. Markii aad marisid, hadday faraha dhan kaa wada madow yihiin oo korkooda dhan ee madow yihiinna, waa iska wada marinaysaa oo ku masaajeynaysaa. Hadii ay meelaha oo xaglaha ay kaa madow yihiinna, meelahaas oo kale waa marsanaysaa faraha korkooda. Sidaasaa u marinaysaa oo ku wada masaajeynaysaa, waa wada gaarsiinaysaa. Markii aad wada gaarsiisid, waxaa sameynaysaa bac yaraa soo qaadanaysaa, waa la gashanaysaa, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo ilaa ay kugu huureyso oo ku dhex gelaysa alaabtan waa ku joogaysaa. Markii aad ku joogtidna 30 daqiiqo bacdi waa iska dhaqaysaa. Bac yara oo haddii aad heli kartid oo kale la gasho, haddii bacyaasha qasqaska lagu marsado oo kale aad heli kartidna la gasho. Faraha, gacmaha, lugaha, sidaas ayaa u marsanaysaa. Hadday faraha dhankaa wada madow yihiin waa marsanaysaa, hadday lugaha dhankaa wada madow yihiinna waa marsanaysaa. Maalin kasta waa inaa kareemkan aa marsataa 30 daqiiqo ku joogtaa, kabacdina aa iska dhaqdaa. Haddee faraha kore ku madow yihiin, faraha keliya marso, laakiin haddee faraha dhankooda madow yihiin waa marsan kartaa. Lugaha sidoo kale, haddee lugaha dhanku madow yihiin waa marsan kartaa. Lugaha korkooda keliya haddee ku madmadow yihiin, faraha camal waa marsan kartaa. Marka sidaasaa loo isticmaalaa. 7 maalin oo isku xigta waa inaa si toosa aa u wadaa, daily waa inaa marsataa maalin kasta ilaa aa jawaabta saxda aa ka heshid. Waayo waxyaabaha naturalka waxay u baahan yihiin in loo samro, ma ahan waxaan wax kiimikaalo oo 2 maalin 3 maalin jawaabtooda lagu ogaanayo. Waa inaa week toos u wadaa,
إلا آر سلت في عن كيليس وإن هذا كل جونين ومعن كست أمر ستا صدق دقيقة كتشوك تاك بعد عيار سلت جاده ليس إن شاء الله وحنرجينا يا مذوقاس قعمها اللغة كجرو إن علابتان إن كعاون دون تو إن سيدك دق وعدينس علابتان وحاو علاب تبيعي ما شاء الله وأنا علاب ويتين كوبدين كريمة ويتين أكو درسني ورن قدر أيضا ويتين له بركة سيدو كله عصبة سيدو كله ما شاء الله علابتان وحاو علاب علاب دافت واي مركة كفا إذا استوال عليه جهد يل سنينا وحيابها الدبيعي جا إن شرك لغو عدينا وحوقف عن ماهن علابتان حتى وحكا عاونيس إن قعمي لغوه كوتش العصو قعمها يلوغها كركوض هادي قلفكا أهين أو مذوكا أهين ويكوجر عينيسا وينكو عدينيسا ولي بس يدك دقا وان ويق أيانا رسال تغيادي إن شاء الله كوهي ليسا مركا كفا إيديستا سونا دوادا والاليهي غمولو بأجوكتين فيديوغا نسي شارقرايا أسحابتين اللوو داقا لايك تهنقه المامنين هادي أجانا الكعسوب تاني سودو.